السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله مسلمين تصوماليا ميل البيت شوكتان شمعونا أكسان أيان أذن لا يهي إلهي سبحانه وتعالى ما أنت شمعيه هم يا أقبله هن وافت يا خير ك هل كان وحان خبا إن عن مساجد كتوفيق إسلامي سنتر هدين كسر شاكا إن خلافك يسقب غبسي يحال الدو كتشلو يا إن لقاله دولة النروي أي كوب حين شرتي أو سنة كي سديد مليون لوقيا سي لطن صغي توك سنة قدام بيسينا رج شباب كودا أي كشبتين مقايضة لغا فرتي دكامة لغا سمايستي ديارة الوخرى أي dad isbahaysi xaraam ku dhisan ay af duubeen halka ayaan xalaa marka inaan ummada Soomaaliyeed waxa ay nala tahay maadaama aanahay ahlul xalli wal aqdi ummada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Tawfiq Islamic Center muddo fara badan ayaan ka sheekeeyay YouTube ayaan u furtay maanta marka waxaan ummada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa dhowr qodob oo aan isleeyahay xal ayay u noqon karaan dhibaatada ka taagan Tawfiq Islamic Center. Qodobka koowaad waa in la kala diraa nimanka waqafka ah oo af duubay oo uu kow ka yahay Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun علي محمد صالح حسن عبد مرسل فؤاد قبيلي آذن معو محمد قريولي محمد بعر محمد لقانة محمود حاجي إبراهيم إيوه برالة مركا نمنكاس مساجدك لغساروه isla markaana bannaanka ay ka istaagaan labadan gudi ee ishaysata ee hadda Brunson ay soo celiyeenna meesha laga saaro qoladii kumeel gaarka ahayd Qays Ahmed Qare Abdi Hakim Ismaaciil Abdiraxmaan Kulan oo isagu labadii sano u dambeysay iskaga qornaa laakiin ceelasha biyaha joogay oo qofka waxaa la rabaa hadii la yiraahdo gudoomiyaha tahay waddanka inuu joogo oo uu bulshada u shaqeeyo ayaa la rabay ninkaasu xilligii 2016 lagu magacaabay sanad buu maqnaa waa soo noqday bil buu joogay hadeertaan ceelasha biyaha ayuu ka imaaday marka dadka noocaas waxaa loo baahan yahay qof waddanka jooga khaasatan dhalinyarta ayaan aad u doorbidaynaa in furayaasha lagu wareejiyo gudigaana waxaan leenahay furayaasha wareejiya si maaragtay meesha loogu hagaajiyo loogu heshiiyo insha allahu waxaan kaloo leenahay dumarku waa inay xubno muhiim ah ku yeeshaan maadaama soomaaliya hadda la yiri 30% quota for women wax leedahay ama qoondada haweenka haweenku waxay leeyihiin walaalayaal qoonday leeyihiin نبي محمد صلى الله عليه وسلم رأي بويدين تري عائشة رضي الله عنها حديثة أوبلا يدا ورسي مركا دمر كوا إني كالنت كوبات بعي قلان وآي ودك كان عين شوغنه سد الحزبية ودن كان هوين باهيستا وزير كماليد وهوين رئيس الوزراء وهوين قبرنا منستر كأه تريند أيضنا وزير وانا حزبي لاذر واي مركا wax u diiday ma jiro inay maamulka ka qayb galaan waxaan leenahay waa in laga qayb geliyaa arrinta ugu muhiimsan aan rabo halkan inaan ka sheego oo halka muhiimka ah noqonaysa waxa weeyaan maqaayada kow iyadoo qabla kulli shay wax kale iyadoo laga wada hadlin maqaayada qofka qabiilka la siiyay waa in la joojiyaa oo lagala noqdaa laysanka maktabadda ninka
اللي سيي شخصي اه هبين كنا تاكسي وضع وان لقى قادة لقنا تورا اسلام مركانا لقى حرا مكتبات دا وان لحرا مقايا دا وان لحرا دكامة دا دمر كالوفا صحي او الى عشان يتمنك الدكان جاري وان لحرا مركز ايو ماشي مساجد مقونا يا وحي نقوبا هنا هي ولا ليال هالقف ومؤدن اه oo aan danaysta ahayn sida muadimiintii hore aan arki jiray ee 20 ka sano soo taagnaa iyo imaamiyadii 30 ka sano taagnaa ma aha marka muqayad ay dad gaar ah ku shaqeeystaan 8000 oo madlan oo 8 milyan lagu helo oo lacagta Norway dawladda Norway ay bixiso waa in lacagtaas marka dabagal lagu sameeyo 8 sano u dambeysay meesha ay ku baxday laamaha ee oo ka kirim iyo macnahe ee booliska crime ka hortaga dhaqaalaha waa inay maaragtay arintaas waa inay meel saaraan insha Allah dadka lagu helana waa in maaragtay ee maxkamad la geeyaa umada Soomaaliyeedna ee loo soo bandhiga waxa ay ku dambeyso ugu dambeyntii maadaama ay jamcad tahay waxaan rajaynaynaa in talooyinka muhiimka ah umada Soomaaliyeed ay qaataan isla markaana lagu hawlgalo lagana saaro labada nin ee culimada isku sheegta ee calooshood u shaqeystayaasha ah ee kala ah Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun Mustafa Chokar iyo Cali Maxamed Saalax Cali Qoslaye oo laba fitna wada ah oo aan halkan ka xaqiijinayno inay faatinin yihiin Mucaad Rasuulku sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku yiri afattaanun anta yaa Mucaad marka war ma fataan baa tahay muslimiinta fidneeya waxaan leenahay Cali Maxamed Saalax Cali Qoslaye iyo Mustafa Haaji Ismaaciil waa laba fataaniin oo muslimiinta fidneysa ha ka baxaan baan leenahay waxa ay ku jiraan hana laga qaado meeshaasna waxba kama ay aha ha laga tuuro dadka muslimiinta ay fitnaynayaan fasahaadinayaan waana idin wada salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wa walaalkiin axmed muurshe cabdulaahi oo u dooda xuquuqda dadka voice-ka aan lahayn I am the speaker of voiceless people ayaan anigu ahay qofka u hadla dadka aan codka lahayn ayaan u hadlaa bulshada rayidka ayaan u hadlaa waxaan ahay qof bulshada u dhaqdhaqaaqa waxaan ahay social mediaist waxaan ahay political activities waxaan ahay maaragtay ummada ayaan u dhaqdhaqaaqa wixii xaqiiqa ayaan sheegaa wariye madax banaan ayaan ahay freelance journalist marka ummada Soomaaliyeed dhamaantiin waan wada salaamayaa kilibkan si qaybiya oo gaarsiiya meel walba oo ay dadka Soomaaliyeed joogaan ha la gaarsiiyo hadii Ilaahay yiraahdo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.